waxa loo dagaalayo naftiina kaliya ma aha waxa difaacaysan wax ka weyn naftiina weyn waxa difaacaysan sharafka Soomaaliyeed iyo meeqaamka adduunka ku leenahay yaa difaacaysan waxa difaacaysan dalkan Ilaahay uu nasiiyay oo kheyraadka badan oo caruurtiina u degan yihiin ilmaha aan awoowaha u noqon doona ay deganaan doonaan inaan ka difaacno cadowga doonaya taliyaal ma ballan ma qaadeen in laba sano ku horeyn dalkan inaan laba dalkan ku soo hoggaamino laba sano gudaheed in qarnimada Soomaaliyeed aan ka shaqeyno oo aan qabiil ka tagno ballan ma qaadeen bal ilaahay ma tahay annaguna ballan waxaan qaadnay aniga aan ugu horeeyo inaan ciidanka aan ka dhigo waxa ugu horeeya oo aan fiirneyno waxaan ugu ballan ah in intaynan bixin mushaar kale inaan ciidanka mushaaradooda siino